برسابك قبل خطورة محمد عبد الله النفقو أيا ساك لباتن بويدودو بياهو قلا ديري ديقموين كو سيما تقو بالخطورة وايسو فوزارين أبرا بحسن ديقضا سي بياه وايسو غارسيين كو بالخطورة أساسيا شهيدها محلقا اي سي سي اس يسيرو كلو ليبو هريسان ينستوج يدو ديقضا ناي نقونا سيديق دي يقو هريسي ee biyaha la soo gaarsiyo gobolka Tawdheer waxaan ugu horeyntiiba halkaasii ka hadlay Cabdirasaaq Ismaan Garas oo isagu wakiil ka ahaa deeqdaasi booyadaha ee la soo gaarsiyo gobolka Tawdheer anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maxalliga ah CCS iyo macadka Horizon Institute oo isna dalka ka shaqeeya qaybaha sharciyada ka shaqeeyo ka taageera aasaasayaasha labada organization waxa ay jeebkooga uga soo deeqeen markii abaaro baan laga soo sheegay gobolka Togdheer inay iyagu si tabaruc ah oo jeebkooga ah oo ay ku soo bixiyeen 20 booyadood ugu talagalay in gobolka lagu wareejiyo marka halkan maanta waxaan ugu wareejinaynaa gudoomiyaha wada saabka gobolka Togdheer 14 ka mid ah 20 oo sida banaanka ku arkaysaan taagan galabtana qorsho og yahay inta la dhaamiyo in degmooyinkii aan isla qaadanay ay u anba baxaan waxba ka tarimayaan kulli biyo la'aanta jirta laakiin waxay dhaantaa wax la'aanta wixii kale dadaal iyo kartiye la samayn karana waanu samayn doonaa inta dhiman gudoomiyadana sabtida ilaa isniintan kugu soo wareejin doonaa si ugu dhaqsaha badan leh waxa ka dhinaanaya lixda kale booyadood ee degmada Harsan ilaahay unba raxmadiisa lagu dhergi karaa bini'aadamna waxba dhergin kari maayo lagamana haqa bixi karo marka waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay raxmadiisa inoo shubo mid aan waxba ina yeelin oo waxtar inoo yeelatana ay noqoto ilaahay idinkii ilaahay baynu ka baryaynaa raxmadda rabuun baynu u baahan gudoomiyaha gobolka Tawdheer maxamed cabdilaahi nafaqo oo isagu si ballaadhan ugu mahad celiyey hay'adaha si maxalliga ah ee CCS iyo sidoo kale Horizon Institute ee biyahaasi soo gaarsiiyey waanu mahadcelinaynaa labada hablood ee qaranka qiimo badan iyo magac badan ku leh Samsam Cabdi Aadan ee wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Raaqiya Omar oo runtii ku dayasha mudan labada hablood oo deeqdii ugu horeysay baaqaygii kadib iyo safarkaygii kadib iyo qeyladhaantaydii kadib ay ka soo jawaabeen 20-ka booyadood 14 ka mid ah ay saaka noo maxay teenay noo keeneen ugu wareejiyeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan rajaynayaa bulshada kale ee reer Soomaaliland guud ahaan inay ku daydaan oo baaqaas walaalaheena raadan ee baadka baadla'aanta iyo abaartu ay hayso in waxay teenay aan u soo gurmano insha allahu tacaala ka dowlad haarna si dhaqsaayada hawsheedii waa loogu jiraa Ibrahim Faarax macaan iyo MMTV burco.